kulanti waxaan wanaagsan daawadayaashana qiimaha lagu meelo boo joogtaan ku soo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyay arrimaha soomaaliya caalamka oo xilligan oo kale aad ku soo gudbino barteena youtube wuxuuna barnaamijku caawa si toos ah kaga imaanaya magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee waddanka maraykanka barnaamijku waxaa kala qayb galay saaxiibkii cabdullaahi daacad oo ku sugan magaalada muqdisho waxaana barnaamijku xooggiisa ku saari doonaa dabcan heesadii ka taagnayd magaalada muqdisho 24 saac ee soo aadan muqdisho waxaa si weyn loo hadalhayay xiisada ku saabsan dhulka dabdamiska oo ku yaala magaalada muqdisho kaas oo dadkii deganaa iyo dowladdu uu khilaafkooda cirka isku sii shariray arrintaas ayaana waxaa soo farageliyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor oo sidaad u jeedaan booqday maanta dadkii laga saaray ama dowladdu ay qorsheynaysay inay halkaasi ka saarto haddaba xiisada magaalada muqdisho dadka deegaankaasi waxay sheegeen in la diriri doonaan ciidanka booliiska soomaaliya booliisku waqti uu u qabtay dadkaasna waxaa ka dhiman daqiiqado un oo subaxii ayuu qorshe u ahaa arrintaasi maxaa ka soo kordhay waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda arrintii wax ka bedelka dastuurka iyo mudaharaadyo ay dadkaasi sameeyeen oo barnaamijkeena aan ku soo qaadan doono barnaamijku waxaa kala qayb galaya cabdullahi daacad cabdullahi soo dhawo marka hore maxaa ugu dambeeyey wararka gudaha ee guud ahaan soomaaliya yuusuf aada u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashana dabcan waa idin salaamay dabcan waxaa baraha bulshada aada u haystay iyo warbaahintaba dabcan in dadka dabcan ku sugan xaafadda dabdamiska ay banaanbax aada u xoogan sameynayeen yuusuf iyaga oo dabcan ka gadoodsan amar ka soo baxay dowladda soomaaliya kaasoo ah inay isaga baxaan xerada dabcan ay deganaayeen iyadoo arrintan ay keentay in ay xiisad aada u weyn dhaliso waxaana dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey yuusuf oo jiray in dabcan uu jiro banaanbax dadkan ay leeyihiin ciidanka hadday noo yimaadaan meel aan u guurno iyo meel aan aadnama hayno waxaana maanta go'aankii ugu dambeeyey uu ahaa in maalinta beritola ah ay ciidamo ka tirsan dowladda ay halkaasi tagaan iyaga oo wata gaadiidkooda sidoo kalena ay burburiyaan laakiin dabcan waxaa arrintii farageliyey oo dabcan ka hadlay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor oo galabtii maanta booqday halkaas isaga oo dadkii deegaanka la hadlay sidoo kalena guddi u magacaabay in halkaasi dabcan la tago sidoo kalena ugu dambeyn natiijada kasoo baxda lala wadaago dadka shacabka ah wuxuu sheegay axmed cabdi kaariya qoorqoor in xilligan aysan ahayn in dagaal iyo sidoo kale buuq la galo qoorqoor wuxuu sheegay in si degan ay dadku u deganaadaan maalinta biri ah oo sabti ah oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha oo cabsida ugu weyne ay jirtay ay hadda jirin sidoo kalena dadka shacabka ah ay niyadooda dejiyaan cabdullahi aad ba mahadsan tahay dadka deegaanku waxay ka banaanbaxayeen arrintan oo ay kasoo horjeedeen maxay sheegeen iyaguna dadkii mudaharaadayay ee dhahaya dowladda la dirirayna dabcan dadka waxay inta badan leeyihiin ma haysana meelaan u guurno iyo meelaan aadno dadka intooda badan yuusuf oo go'aankooda wuxuu ahaa inay dagaalami doonaan oo haddii ciidanka ay dabcan dagaal la soo aadaan ay iyagana dagaal geli doonaan runtii taasoo khatar ahayd waxa arrintan ay ku dambayn kartana dad badan oo soomaaliyeed waxay lahaayeen inay tahay mid dhiig uu ku daadan karo qorshaha ay dowladda rabto inay dhul ku hesho wuxuu ahaa la leeyahay mid macquul ay ahayd inuu dhiig ku daato laakiin hadda waxaa muuqata in arrintii la nabadeeyey yuusufow madaxweyne qoorqoorna uu goobta tagay sidoo kalena uu sheegay sida ay wax u socdaan aysan ahayn sidii ku habboonayd wax aysan ogeynna aysan dhici doonin waa gartay qoorqoor muxuu u sheegay marka dadkan oo ma u muuqataa in ay ku kalsoonaan karaan sababta uu qoorqoor u leeyahay meesha sii jooga oo waa la xalliyay arrintii mise kalsooni badan ma qabaan weli dadkii dabcan xilligan marka la fiirso maqaamka madaxweyne axmed cabdi kaari iyo qoorqoor iyo dadka dabcan deegaanka sida ay arrintan muhiimka ugu tahay dabcan qoorqoor waxaan dhihi karnaa in dadka shacabka ah ee degan halkaasi ay dadka deegaankiisa ama deegaankooda uu dabcan madaxweynaha ka yahay uu yahay wuxuuna ku qanciyey in maalinta beritola ah aysan imaanayn ciidamo sidoo kalena fariintooda uu gaarsiin doono madaxda sare ee waddanka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kalena hay-adaha ammaanka gaar ahaan booliiska uu sheegay in uu kala hadli doono arrintan in bal berri aysan dhicin banaanbixii dhici lahaa iyo sidoo kale qorshihii dowladda qoorqoor sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan ay tahay dadka deegaanka ee meesha degan inay guddi samaystaan arrintanna dabcan sida hadda ay dowladda u qorsheynayso si ka duwan loo xalliyo laakiin dhinaca kale dowladda weli wax go'aana kama soo bixin marka laga reebo hadalka madaxweyne axmed cabdi kaari iyo qoorqoor oo isagana dabcan looqaateen ah oo arrintan dabcan dib u dhigi karaa waxaan jeclaa inaan dhegeysano bal codka qoorqoor oo arrintan uu kaga hadlayo kadibna aanu dib isugu soo laabano haddii alla idmo aan dhegeysano bal codka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo la yidhi waa berri iyo caawey hawsha meesha ka socota
ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa waa la hadlaynaa taliska booliiskana waa la hadlaynaa belberi horta hawshaas horta waa istaajinaynaa ilaahayna dhulka dowladdaa leh shacabkuna dowladdii leh wax dhibaato idinu wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyaana meelu ka jirana ma ogin mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha gaar ugu tagri falaan dhulka dadkaas dan yartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo iyagu ay ka raadiyaan dano sida hadda la sheegay ama siyaasada ku raadiyeen ama dano kale ku raadiyeena mana dhacayso saxna maaha wixii waxaas ku howlana damiirkooda waxaa siiyana allah kasoo arusho salaadiinta nabadoonnada gabdhaha aqoonyahanada inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisa aan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bacda salaam marka hore runtii aad baan uga xumaa rayska iyo dhibka meeshaa laga sheegay iyo sida wax u dhaceen anigu safar shaqo ayaan wadanka ku imid maantaan soo galay waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlay waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kaleoo iga faradhowdhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa rolley alla ma qadarin waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan wayna dhibayaan dhulka dowladdaa leh shacabkuna dowladdii leh wax dhibaato idinu wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyaana meelu ka jirana ma ogin mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha dabcan yuusuf sida aad aragtid madaxweyne qoorqoor wuxuu leeyahay wax aan inagu ognahay oo jira oo ku saabsan arrintan ma jirto in laydin dhibaateeyo ama laydinku xadgudbana ma ogolin dabcan hadalka qoorqoorna wuxuu u muuqda runtii mid macquul ah oo dadka deegaanka ee meesha degan ay ku qancayaan maadaama qoorqoor uu hadda muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo dabcan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu iclaamiyey sidoo kalena maalinta beritoola la rajaynayay inuu magaalada muqdisho ka dhaco marka waxaa muuqata runtii in qoorqoor arrintan intii dhiig ku daadan lahaa uu doortay maadaama dadkan dadkii deegaanadooda uu madaxweynaha ka ahaa uu yahay in bal arrintan si kale iyo xal kale oo nabadeed loo raadiyo sidoo kalena arrintan meel uu kusoo ogaado cabdullahi aad baa umahadsan tahay wixii faahfaahina ee arrintaasi kusoo kordhanaa wararka iyo barnaamijyada dambe arrintan ku saabsan ayaan si guud ugu eegi doonaa haddii aan la yiraahdo dad ayaa jira shacab oo iyaguna warbaahinta la hadlay siyaabo kala duwan oo qaybtood weliba eedda u saadinayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lahaa baraha bulshadana si weyn u qabsaday waqtigii farmaajo waxaan ma dhici jirin oo guryaha danta guud lama boobi jirin lama dhibaateyn jirin dana gaara looma isticmaali jirin dadka raydka lama barakicin jirin iyo waxyaaba la mida maxaa siyaasad ahaan isku soo beegay in laysmarmar dhigo farmaajo iyo xasan sheekh cabdullaahi dabcan yuusuf sidoo kale weliba dadka hadalada iyo waxyaabaha isoo qaadanayaan waxaa ka mid a in ay leeyihiin xitaa xilligan in afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya oo kale hadal waxaa la yiri oo uu leeyahay dadka siyaad barre waa aabihii ummadda soomaaliyeed uu leeyah oo kale ayay care ka muujiyeen iyaga oo dabcan leh qof kasta oo soomaaliyeed hooye iyo aabba ayaa dhalay siyaad barre nama dhalin siyaad barre wuxuu noola mid yahay leeyihiin madaxweynihii ama madaxweyneyaashii waddanka soo maray afhayeenka ayay dabcan qaarkood leeyihiin in arrintaas uu sumcaddii dowladda ku dheelay oo uu leeyahay dadka meesha degan oo dhan siyaad barre ayaa dhalay sida ay u dhigeen laakiin siyaad barre dabcan afhayeenka booliisku wuxuu ula jeeday siyaad barre xilligiisii in waddanka hantida dowladda ay dowladda gacanta ku haysay sidoo kalena xilligaas ay jirtay kalena dambeyn iyo nabad inkastoo waddanka yuusuf sida aan ognahay uu burbur badan iyo dabcan xaalado kala duwan uu soo maray haddana xilligan dadka qaar sida maamada dabcan hadda aad aragtaan waxay leedahay arrintaas waa in dowladda naga raaligelisaa oo ay wax naga tiraahdo
aan dhegeysana bal codkooda iyaguna bal waxay sheegaan dadka shacabka ah ee banaanbaxa ka dhigay xaafadaasi dabdamiska. Aan wadanka kala aqoon inuu laakiin wiil yar oo aan wadanka kala aqoon inuu yiraahdo dadkan maxamed siyaad baa dhalay waana dhintay. Maxamed siyaad nama dhalin, wuxuu ahaa nin wadanka waa madaxweyne ka ahaa, wuu dhacay wuu dhintay madaxweyneyaal kalaa ka dambeeyey. Hadda madaxweynaa jooga dowladday ihaano ku tahay inuu yiraahdo maxamed siyaad baa aabahooda waa dhin waxay muujinaysaa. Maxamed siyaad aabahooda ayaa yiri afhayeenka booliska yiri xaluu yiri waa duuban yahay codkiisa. Dowladdu waa dhagaysata igama dhagayara igamana indhayara. Waxaan dowladda u sheegaya waxaasoo kale inaan shaqo loo dirina maanta uu xarig uu xaray habeennimo inta loo soo dhacaa xarig uu ku abaado aan shaqana loo dirin sababta ihaanay ku tahay dowladda. Waa maxay dadweynaha soomaaliyeed maxamed siyaad baa dhalay? Ma dhalin dadka qof walba aabihiisa hoyis baa dhalay. Madaxweyneyaal baana midba mid kale ku bedelaa. Annaga damiirkayagu xitaa ma yeeli karno, ma yeeli karno. Nin waa dhintay inay yahadan dadka aabahood buu ahaa. waxay u muuqataa cabdi fadxun oo ciil uu u qabo uu ka qabo caloosha uu qarin waayey. Wuxuu sheegay afhayeenku wuxuu sheegay in hooyadii ay ka mid tahay dadka degan halkan, sharcigana uu u hoggaansamay diyaarna u yahay in hooyadii halkan ka raro. Bal arrintaana isagu garaadadiisa u gooya lacag uu hooyadiis guri ugu ijaaro. Annaga waxaa la doqoni kaafaan jecel annagaanba buushkashigaan deganayn. haddaan meelaha u baxna aan haysano maba aana deganaanin. waxaa nagu qasbahaya waa laba danood, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca nabadgelyo. wallaahi baana wax kale u deganayn iyo billaahi dhaqaale iyo dhinac nabadgelyo baa halkaa nagu ciqaabaysa. ma xasan sheekh waxaan u sheegaynaa ciqaab baana saarane uu og yahay isaguba ka baxan yahay ciqaab kale iyuu nagu darin il gaar ah nagu fiiriyo annaga iyo hay-adda u baahanna waana qaadaya noo qaybo dhulka. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay. dabcan yuusuf, sida aad aragtid dabcan dadka deegaanka intooda badan dadka meesha degan waxay leeyihiin waa in nala siiya bedelka meel aan ku noolaano. marka waxaa muuqata runtii dadkan ay leeyihiin ammaan ahaan iyo meel aan caruurteena iyo qaarkood dad waaweyn oo hadda jooga ay leeyihiin waa halkii aan kusoo kornay ay qiil ka dhiganayaan. inkastoo dabcan dowladda ay tahay inay dabcan isku maarayso labada dhinacba dadkii shacabka ahaa iyo in dhulkii dabcan hay-adii dabdamiska oo xubin ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed ah ay wixii oo dhan xaliso. Abdulla, aad buu umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo faahfaahinta aad arintaasi naga siisay. guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeyno intaasi iyo guud ahaan barnaamijkeenii wareedkii habeennimo oo aan kusoo qaadanaynay xiisadda amni ee ka taagan magaalada Muqdisho. ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax wara iyo taliskii booliiska lagama hayo, waxaase la filayaa berri in warcad laga helo maadaama saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligii booliiska Soomaaliya u qabteen dadku inay halkaasi ka guureen. waad ku mahadsantihi daawashadiina. aniguna waxaan boqotay barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan kusoo daabacno. waad mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.